مدحوين كحين كسومالان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سليعي وزير كترسن حكومة دا مسؤولين تاسحاب تقارن كحبنا كوميشن كدور الشوين كسياسيين حبنا كلا دوانا كسعودة ورد برشدة ما يرك عاصمة ده هرجيسة ترياش عيدا ما ضي حبنا كلا دوانا يا كقيب قلي مناسبة بلارنا لوجود أفرج يي قاد الشدة كارك عود بحين تور دوان كبلا مدونا قبل كني مرودة شح ينتهي مناسبة دين السعودية وحلقة شذي هذا لك كلا دوان حبنا كلا دوانا يا كحلا آيات المامي waxaan halkan aan u shacabweynaha fogaan uga degaya caasimada iyo guud ahaan gobolka magaalada inay si nabadgelyo ah oo degan qof waliba kaartiisii u qaato waa arday inoosan ah waxa shacad sidaas oo kale waxa shacad oo saas oo white paper weeyaan wax ku qoran ima jiraan qalbigooda dadka rabtida ma aha ma musuq maasuq iyo waxa ka soo shaqeeya waa arday yar yar oo junior ah qof waliba kaartiisii u qaato waa arday inoosan ah waxa shacad sidaas oo kale waxa shacad oo saas oo white paper weeyaan wax ku qoran ima jiraan qalbigooda dadka rabtida ma aha ma musuq maasuq iyo waxa ka soo shaqeeya waa arday yar yar oo junior ah golayaal baynu dooranay haddii deegaan tahay haddii baarlamaan tahay madaxweyneyaal la weynu dooranay madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha marka waxaan leeyahay bulshada maanta كار كاسي مهمة دستورة هاو قادن كار سياسي اون لوگو عضاين ايو ماها لكن وا كار مستقبل كاگا كاگا تشاني سو باري مود بوان عطان ايا تنكوات ان شعب احان سين نبت قليا لي او شرف لي او وان اكسن آدو قادتان كارا كا انتيني استيوان قليس كار كالا قادن ايا سبتكا وا كا وقفك مسير كيسي عدي مامولي سين مدحوينا او كود دوران ايو waxuu ku dooranayay baarlamaanka matalaya waakii uu ku dooranayay golaha deegaanka sida la ajligeed qof kasto Soomaaliland ah maanta waxa waajib ku ah inuu kaarka qaato runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtay u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Tugdheer iyo gobolka Boroodjeex ay si hagar la'aan u galaan safafka si nidaamsan oo nabadgelyana ay kaarkooga u qaataan qofna aanu kaarkiisa lumin waxaan jecelnahay xukuumadda madaxweyne way ku dadaashaa hawshan laakiin ma dhammaystiro waxaa dhiban hawl aada iyo aada u muhiima hawsha waxaa wada dhaqaale dhaqaalaha haddii la dhammaystiri waayo hawsha dhammaystirmi mayso madaxweyne 2 milyan ee haray waa hawshii lagu wadi lahaa doorashada lagu geli lahaa haddii aan hadda gacanta laga saari commission oo aanay sii qorshaysan oo la yidhaahdo horta diiwaangelintu ha dhammaato marka diiwaangelintu dhammaato waa mar laga rabo in doorashadii la galo awoodda loo yeelan maayo wana lagu feelgaroobayo Maroodjeex waxay leedahay 342 goobood oo laga qaadan doono kaarka codbixinta 342 goobood waa la wada dhigayaa kaararka maadaama ay goobuhu badan yihiin waqtiga uu beddey waxa laga yaabaa dadku gobol walba marka la geeyo waxay dhahdaan muddadan ugu yar muddadu ma yara waxaas oo dadu isdiiwaan geliyay maalin kaliya codayaan halka waa laga xisaabtamo maadaama ay maalin kaliya codaynayaan muddada iminka la siiyey kaar qaadashadu aad bay u badan tahay marka dadba waxay ku mashquulaan goobaha caynkana goobaha inta lagu mashquulay ha lagu mashquulo dadka sida loo soo saaray dadku sida u qaadanayaan kaarka waa lagu mashquulo oon leenahay muwaadin kaarkaaga qaado adiga naftaada qaado xaaskaaga u sheeg saaxiibkaa u sheeg ku doori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaarkiisii codbixinta weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaarka saaxiibba qaadatay kaarkii maxaad u qaadan weyday qaado waayo waxaynu haysanaa 7 cisho waa 7 cisho labada magaalo ah iyo miyiga ama meelaha ka baxsan labada magaalo oo 5 cisho 14 cisho waa dheeri aan ugu darnay waxaa laga yaabaa inaanay dadku in badan qaadan inuu mahadnaqo waxaa leh mucaaradku maanta waxaa islahaa marmarka qaarku aad bay noogu mahadnaqayaan ma islahaa sababtoo ah dowladii nagu horreeyey 125 baa kaga hagaagi jiray doorashooyinka kharashkooda 25 laga waayi jiray oo waayi jiray maanta anagoo wixii bixinaynay weliba hadda waxba yar dhiman uun tarhayno saaxiibkay waxaan leeyahay isku galaa deegaanka ay labadooda
كامبريا كاسبيني ولينا فريني دليل ورسي شيفتون والله عايز لاي دي دورشدي كان ديار وهي كانوا دورشدي ديار بونا دورشدا حكومه ديار ما كنت هاي وهي كان وانت هاي وسير دي بجيد كلام ما جرو حلبان دي بجيد كلام ما جرو قرنك مدحويني مدحوي ما لو دورتي وحن كم كوبيتر كناي ان دورشدو 13 نوفمبر هدي الله يرحمه اي سيده خبصوا خرشنا توبل مالك با وحلي هوشن كلام هذا يا عريس كيدو وحي حبسان كاي مريس او ديوان غليت ايتال كينا عريس كاي نايستر غرودا ويا ابار باي نو دحداي دخلي دولتا دينماي هرجاس باور كيتل كون با دينماي حولي باي نغ جوجيي ميل حكو ام كان كينا او غيدينا اما هي صوفي حاجه سو دبنا هوشن سينا سامر كو ودا ديوان غليت كول بينت دونتا ديوان قيل سينو واسب وحي.